magaalada Cerrigabo ayaa munaasabad qalin jabin ah oo si weyn loo soo agaasimay u qabatay arday ka qalin jabisay culuumta kala duwan ee isla jaamacaddaasi bixiso dufcadan ayaa noqonaysa tii sagaalaad ee ka qalin jabisa jaamacadda East Africa ee Cerrigabo waxaana munaasabadan qalin jabinta ardaydan ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Cerrigabo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda arday waalidiin saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiin kale waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda bariga afrika farciida magaalada Cerrigabo macalin saciid cabdi xuseen macallimiin arday waalidiin xildhibaano saraakiisha ciidamada kala duwan guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardayda qalin jabisay salaam kadib waxaynu u ducaynaynaa ardayda muddada waxbarashada ku soo jirtay soo dadaashay maanta soo gaadhay waqtigii ay qalin bedelan lahaayeen waxbarashadana ay halkaa ka sii wadi lahaayeen magaalada Cerrigabo iyo dalkana nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarintiisa ay uga shaqayn lahaayeen mudaneyaal iyo marweyiin say wada ogsoonnahay jaamacadda bariga afrika farceeda Cerrigabo wuxuu ku yimi baahi waqtigaa ka muuqatay magaaladeennan oo aada loogu baahday jaamacad innagoo markaa gobollo kale jaamacadaha u aadi jirnay oo duruuf badan iyo safar ay ardaydu sii geli jireen ayaa waxaa ka fikiray rag culimow badan oo iyagu safarka wax ku soo bartay inay jaamacaddan markaa iba furaan waxaa hogaan u ahaa sheekheenna weyna xasan xuseen ibraahim oo aynu halka uga ducaynayno ilaahay subxaana watacaala naxariistii janna inuu ka waraabiyo waxaa lagu bilaabay ardaydii markaa macadka ka soo qalin jabisay oo markaa iyagu waqtigii jaamacadda taagnaa ardaydaas ayaa lagu furay jaamacadda dabadeedna waxaa la dareemay kulliyadaha kale baahida loo qabo markaasaa kulliyadihii kalena lagu daray jaamacadda waxaa ka qalin bedelanayaa dufcaddii sagaalaad oo markaa kulliyado kala duwan ka kooban dhammaantood waanu u hambalyaynaynaa dhammaantood waanu u ducaynaynaa munaasabadeenna maanta waxay daaran tahay uguna muhiimsan ardayda inaynu baarigno una ducayno farxaddana la qaybsano imaamka jaamacadda ardayda waxaan leenahay cilmiga aad barateen allah idinku anfaco kuwii dalkooda ugu adeega ee uga faa'iideeya allah idinka dhigo ardayda baramoosta ee qalinkay bedesheen bachelorta ku qaatayna waa bogaadinayaa ilaahna wuu baryayaa ilaahna wuu baryayaa ee cilmigaad barateen ku badhaadha adduunka bulshada ugu aaday muuqda buu ahaa ma sii fogeyn waa taa laga waramayo oo raggii ka qalin jabiyey waa kuwa halwadeennada maanta ka ah waa kuwa gobolka maanta meelo badan jooga waa kuwa lagu badhaadha lagu bacwaaday ilaahay baynu waa kuwa jaamacadaha kale gobolka anfacay ilaahay baynu subxaanahu watacaala uga mahad celinayna ardayda maanta qalin bedelanaysa ee dufcaddii sagaalaada waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala cilmigaad barateen haydin ku barakeeyo kuwii ku badhaadha oo adduuniya aakhiraba ilaahay subxaanahu watacaala ku anfaco allah idinka dhigo waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gebagabaynay ood maanta makhraati ka tihiin aad halka u fadhidaan hayaan saddex sano soo socday iyo inka badan waxaan salaamayaa oo kale dadan kulliyadan caafimaadka ee maanta ku soo dadaashay ardadaad aynu u jeedno oo ka qalin jabisay jaamacadda waxaan leedahay jazakallahu khayr idinna khayrkeedaa helaysaan tacab badan ba idinkaga baxay waa taamiraheedi aynu aragno waxaan aada u hambalyeynayaa macallimiintii ku soo dadaashay ee heerkaas soo gaadhsiisay ayaan aada u hambalyeynayaa waxaan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda bariga afrika fakaladeeda kala duwan ayaan hambalyeynayaa waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran jasaa waalidkuna waa idinla dadaalay idinkuna waa dadaasheen kelmadayda koowaad waxay noqonaysaa inaan u hambalyeeyo ardaydaas maanta qalin bedelatay fakaladeeda kala duwan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan leeyahay hambalyo iyo duco ayaan idinku hambalyeynayaa
waxaan leeyahay cilmiga aad barateen kii markaasi dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina ma ku anfacdaan allah ka dhigo tacliintu waa qaali tacliinta waxa weeye xoog ha la saaro maanta xagga hablahan odhanaya anigu waxaan macalin noqday iyadoo hablaha iskuulka dhigtaa boqolkiiba soddon ay yihiin baan macalin noqday boqolkiiba toddobaatanna wiil ay yihiin waxaan ka tegay shan sanaan macalin ahaa waxaan macalimaada ka tegay iyadoo habluhu ay marayaan boqolkiiba lixdan wiilashuna boqolkiiba afartan maanta waxaa muuqataa boqolkiiba sagaashan inay yihiin hablo hablahana aad baan u hambalyeynayaa hablahana waxtarkoodii waa soo baxay qoyska maanta inaanay u shaqayso ama dabadda u jirto wallaahi la yidhiyo biyotona laguma yeeshee biilkoodu waa xaasim laakiin raggii baa lagu jabay arrintayda kooban waxay tahay goonkan iyo koofiyaddan ammaanta sideetaan markaa iska dhigtaan waxaa idin fuulaya mas-uuliyad mas-uuliyaddaasi waxay ka tarjumaysaa aqoontii aa kala timaadeen jaamacadda bariga afrika safiiraa u tihiin goobaha shaqada markaa tagtaan iyo marka aad la kulmaysaan bulshooyinka kaleba habdhaqankii naafariin ah waxaan idinku boorinayaa inuu noqdo mid asluub wanaagsan naxariis iyo isdhuldhig uu ka muuqdo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka jaamacadda bariga afrika oo sheekh siciid ugu horeeyo oo halkan uu maanta marinayo meel fog ka soo bilaabay dugsigii hoose iyo dhexe nooga soo bilaabay maantana runtii halka uu marinaya waa jaamacaddii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa macalinka macalimiinta kale qiimaha badan oo halka fadhida oo galaasmeydkaygii ku jira sheekh cabdisaxiid axmed yuusuf aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa bartatan oo ay igu jiraan qaar aan dhalay iyo qaar ciidankayga ka midiba aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynaya waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardada maanta xafladda halkan loogu samaynayo hambalyo fiican hambalyo fiican hambalyo fiican farxad bay ii tahay inaan munaasabadan kasoo qayb galo ardayda maanta ku qalin jebinaysa jaamacadda bariga afrika aniga oo ka mid ahaa ardaydii jaamacadda afrika ka qalin jebisay 2016 dufcaddii ka baxday baanu ka mid ahayn hadalka raggii hore baan intiisa badan la qabnaa waxaan leeyahay marka labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda bariga afrika oo ah hooyooyinka jaamacadda gobolka sanaag wakhti badan iyo juhdi badan gelisay hadday tahay maadi iyo hadday tahay diinba runtii arday badan iyo ubax badanna soo saartay waxaan leeyahay jaamacadda allaha barakeeyo insha allah ilaahay tacabkeedana wax siiyo insha allah ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada ceelafeyn maayar ku-xigeenka degmada ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdimuuse oo dhammaantood si isku mid a iyaguna ardaydan u hambalyeeyey iyadoo gebagabadiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada ceerigaabo runtii xaflad kale maanta uma soo leexdeen waxaan usoo leexday xafladda qalin jabinta iyo ardayda bareydka ee soo baxday inaan farxadooda la qaato daraaddood baan usoo leexday ugu horeyn waxaan leeyahay ardayda ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aa barateen kuwii sii siyaadiyey ee waxa weeyaan geedi socodkooda halkaa ka sii wadan allah ha idinka dhigo maanta runtii waa farxad weyn waa inu joogno qalinjabintii sagaalaad ee jaamacadda bariga afrika waxaa ku lamaan oo uga mahadnaqaynaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda bariga afrika inay inuugu wareen guddigii nabadgelyada gobolka iyo degmada guurtida iyo dhammaan madaxda kale wakhtigoodii usoo hurtay inay kala qayb qaataan ardayda qalinjabintan maanta aynuu fadhino dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin waa kaalin weyn waa wakhti aydaan dayicin waa wakhti aan idinka dayacmin waa wakhti aa ugu maanta la qaadateen bulsho tii ugu mudnayd arday qalin jabisay oo bartay qalinka sidoo kale saxaafaddana waa mahadnaqaya hadal badan baa la soo tiriyey waxaan si gaara kaliya laab ugu mahadnaqayaa oo aan ahayn arrin hore u dhacday maamuus iyo maxaanku iraahdaa ammaan aanu haynaa maamulka jaamacadda bariga afrika sida ay halku dhigga uga dhigteen nabadgelyada
مر لوادي مرصد حال بوانا يدوكو أمانا نوانا يدوكو دعيني هول كادت بضن بافرديا وبقلال كدو أما كبضن بقلال كبضن أداني بكون غارين فرين تاي قادا وفرين برشدو دو ودى غاريسا وحلقي وقومنا يمدشي وقومنا وحد دعوتي كالنتا maanta ugu sarreysa jaamacadda bariga afrika kaalinta aynu ugu ogaal badnaan doono xasuusnaan doono xilliyo dambe hadii ilaahay idmo waa abdirsaq haaji ahmed warbaahinta qaranka soomaalila